iyadoo abaara baan ay ka jiraan Soomaaliya gar ahaan deegaanada Jubaland ayaa waxa soo badanaya dadka ku soo barakacay duuleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose dadkan oo ka soo barakacay deegaanadoodii isla markaana isugu jira dad xoolo dhaqata ah iyo kuwa beeraley ah ayaa xoolahoodii ku waayay abaaraha dawladda Jubaland ayaa marar badan gurmad kala duwan gaarsiisay dadkan barakacayaasha ah inkastoo wali aysan helin gurmad ku filan oo dabooli kara baahiyahooda halkani waa kaamka Madiino ee duuleedka magaalada Kismaayo waxaa ku nool dad badan waayeelo haween iyo caruur mana haystaan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida biyo cunno caafimaad iyo waxbarasho qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo la hadlay Jubaland TV ayaa ka codsaday maamulka Jubaland hay'adaha samafalka iyo walaalaha muxsiniintaba inay gurmad la soo gaaraan Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh makka qasan abu kuraale dhaha waxaan joogaa kaamka Madiino waxaan ahay qof wadankeeda ka soo baxday barakac ah waxaan ka imaaday jilib korkiis meel la dhaay bilad raxmo maanta intan ku jabay waalii soo kabi Ismaaciil daqla gooyo waxaa si uu leeyahay $100 adan waalii soo celi buushkii halii keenay wax muslimiin ah mishaarad ii soo shishiida mishaaradii aan meesha ku cunaa ilman waxaan haastaa 4 cunug ii aniga waay aabbahood waa mar hore siga dhintay intaan joogaa beerihii anaga abaarsadeen roob la-aan saasaan u soo baxay meeshii aan imaaday qadar ilaah igu dhacday biyihii agtiis ani markiin baxay kadibna waa jabibo ilaah ii soo qorsheeyay islaamkii walaalaha muslimiinta nin alaala ninkii wax ii qabanay inuu ii soo gargaar gargaarkana ilaah bixin karo inay ii soo gargaaraan intii muslim Kismaayo ku nool intii dibadda dalka ku nool inay ii soo gargaaraan kaamka Madiinaan joogna iyo meeshana iska fadhina ilaahay ku baran hayna nan luqtana luqta uriyanka uuriyaan way saaraday hoosteel kagaaday waa gartay walaan haystay ilaahay abuuri mal raada mu maan yaa kaloo kula joogo hadda ku og xaaladaada hadda kala ila joogo gudiyaashi wax muuji caruur gabdha dhasha ma jiro waa yar waa dhimaday oo namaana waa gartay marka wax dhaqtar hore ee lagu geey ma jiro dhaqtar hore ana jabi jil kan kismay ni jil ni jay sa bas walis wali nagi meqa sana ama joogta meshan atala anta anta lam berodo te marka kasoo imesha ka imadeen oo Amin nol deh. Ma nyek sejat. Maha hadik aad sana sa umat Islam ke dulu di walali muslimin ta. Maha kadal bana sa. Maha kadal bana bu. Ina ana liindar yo mo. Lili. Lako otsade. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halim inu Muhammad al-Idaha. Eko koi li mole. gacantana nawar in ka sabaxay gacantay nawarkii saddex sano way gacantina fa amalay inuu qotay nawarkii waa isla kacdeen alxamdulillaah 10 ciyaalan heesta gacantayna wax ma ku jirto kaamkan aan deganahay ilaahay umadiisa islaanka umadina muhammad ilaahay inuu noo soo hoggaamiyo ilaahay wuxuu noogu soo dhiibaan u fadhina waan ku rafaadsanahay alxamdulillaah deeq alaan ka sugeynaa deeq idinka idin ku sugeynaa alxamdulillaah waa idin salaamay saa u dhantiin Cabdi Qadir Axmed Cali telefishinka Jubaland magaalada Kismaayo